balse ay ka mid ahaayeen shirkaas masar iyo soomaaliya iyo elitriya golahii waatashigee soomaaliya ayaa lagu kala tegey so murtiya laga hayn meel jan cbrigey dua duqa magaalada hargeysa ayaa ku qaabilay caleemo qoyan musharaxa xisbiga wadani magalada hargeysa markii u horeysay tan iyo xilligii loo doortay golaha deegaanka nhormdduq inuu noqdo dhinaca kale xisbiga kulmiye ayaa isigoona kusoo gabagabeeyey bariga somaliland halkaasu wasiirka arrimaha gudaha mudale maxamed kaahin axmed u gaadhay degmooyinka iyadoo haatan la joojiyey loola diyaar garoobayo doorashadii iyo xilligii ololaha magaalada baran ayaa laga soo sheegay in la isku dagaalama n ciidama laba kasoo kala jeeda puntland iyo koox lagu tilmaamay rurka uhalgamayaasha makhr magaalada jabuty waa la sheegaya inu ismail g la xanunsaday iyadoo wararka qaariskukraabsay anunkiisahrgaasnaa inuu ahaa mid aadu weyn iyo iaaa mid iska mhib lahayn balse wax lagu dabiibaya wadanka aransiiska wixii wariacaal kasoo koha madaxweynaha dalka jabuuti dib ayaan idinasoo sheegi doonaa dawladda puntland ayaan ka qayb gelin shir madaxeedka uga socda soomaalia dhowr jaro horena dib uga maagtay wararka iyo isbahaysiga iyo iskaashiga soomaaliya e ka dhexeeya dowladda federaalka iiyo dowlad goboleedka puntland halkaasay sheegeen inaanu jirin haba yaraatee mashruuc ka dhexeeya haatan yegayo puntland warkii oo fitsan guddida guud ee beelaha bar jeclaa ayaa muujiyay xisbiga waddani iyo musharaxiisa inay cod iyo cudba ugu taleen halkaas ay ugu ay karkaarka u jareen xisbigii kulmiye ay markii hore kamid ah xiligii labadii kun iyo sagaalkii beesha habar jecla ku jirtay magaalada garadg alkaas ku kal reebeen ama ay hormuududhadeen mudane axmed maxamed maxamuud silay ku guuleystay labadii kunyo toankii labadii kun iyo todoba tobankii ayaa mar labaad u cumaamadee madaxweyneha haata jooga mudane musabixi cabdi tabashooyin iyo dhibaatooyin iyaga soo dhex marayee dalka guud ahaanba ayay sheegeen inay dhagartaas ay dhada ka saariyaan haata madaxweynaha jooga mudane musabixi cabdi odayaashi cuqaas salaadinta beesha habar jeclo ayaa sheegay codkoodii kalsonida garabistaagoodii ina aa aeleia inashirrabaan mar labaad madaxweynahaas haatan u sharaxa ah aabdiramaan maamed cabdillaahi erab iyo gudoomiya xirsi cali xaji xasan doortaana rka ka ina ibinimaa kusoceliyaan wararka ayaa sheegaya dn wasiira iyo gudoomiye kuenka xisbiga qaarkood ay aflagaadeyeen odayaashaas balse qaarna ay ku sheegeen inay yihiin k aan itisam qaarna ay kusheege odayaal daqan oo ujeedadoodii ay ka maageen balse au arkaa inay garab jab ku yiiin bua arana dinaaegba wa in dorasa qo aad oona lahelo iyad oo aqlabi lo tiri ibigmiaa madasa watashiga somaaliya ayaa lagu kala tegayyadmurtiy laga haynin

ma jirto wax warwacaa madaxweynaha aya islamarkiiba kadulay halkas oo tegey magalada asmara halkaas gabaat booqsho sadex gosoda isagao dolada masar iyo dolada eritria iyo dowlada somala haka skashi milatr kusede dhinaca kale hore aya ethopia waracday ina masr somalia kusoo yeelato iyadoo mar labaadn ku celisa inaana xasaradaha la kicinayo an indaha ka rgadoonin

mana jirto cid kale oo arinka faahfaahin ka bixisay dowladaha xubnaaka a dowlada federaalka ayaa qaarkood ku eganayaa inay marhalowday halkii lagu wadaya somaaliya inay arrimaha hoosteeda yaalla inay yado xaliso balse ay tahay mid walba midka kale cududu doonoyao dowladda somalilan ayaa ku hambaliyeysa ururada iyo xisbiyada iyo arrimaha bulshada aqaybqaaashada doorashada iyo is-diiwaangelintii hore soo dilaashay halkaasu madaxweynuhu maalin dhawd ku hambaliyey guddiga kommishinku inay aad iyo aad u daldagelinayaan dhinaca kale guddoomiyaha magaalada hargeysa mudane mudane axmed mogi ayaa sheegay ayaa kusoo dhaweeyey magaalada hargeysa musharax cabdiraxmaan macalid cabdillahi cero halkaasu markii ugu horreysay ay ku kulmeen goob fagaaraa tan iyo xisbiga kasoo baxay isbigawan ayaa lagu arag gobiiiafagaaraha mudanmge mudanmge ayaa haatan udardar uga gelinaya isaga barkad botuniyo golaa degake magada hargeysa inay saada kusoo celiyan hogaanka xisbiga wadani inuu hogaanka galwadn ka nodo mudane cabdirmaabdili er la doort madaxtooyada sano saaran xisbigiisa halkii markii hore abaalkiisu o ahaa inmaalinta doorasada ingarab istaagi doono aanada iyo ababulka ayu eybtisa wa dadka qaar ay ku tilmeen inuu dhinaca qabyaaad yahay hore ayaa duqa magaalada u ahaa soleco a kasoo warjeede madaxen taas waa wararka arimaha bulsha balse marka loo eego dhinaca siyaasada arin garab gashaan muujinaa xisbiga wadan iyo musaiisaba iyadoo haata ay soo gabagaboes somalila damaned xiligii banaanbaxyada iyo dolr loo diyaar garoobayo xiliga oloo asteya o ah sagaal iyo tobanka bisha in loo dareeri doono xiliga ololaha laba casha ka hor ayaa gudiga commishnku waxay ganax saareen xisbiyada qaranka wadani iyo culmiil halkaas ay ku joojiyeen inay banaabax dambo taageeraa ku wareegaan degmooyinka iyo gobolada ilaataniyo inta la gaaayo sagaaliyo tobanka bisha sagalo tobanka bisha waxbanagamaxigaan laba ama maalinbaa ka hadhay